بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلاي ودنك بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلام يا امه الصوماليه ملك السيد جوكتب سلامي سلامت سلام كا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعد وعن سلام يا كو ورير وقويك ملك السيد جوكتان وعن سلامي سلامت سلام كا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته شركه ان شركه وحو كساسن هي مانتا وانا اوغنهي بشاره باند ان لغا قبطي مغالده وجاله ولا وان جالي او ان كاهن وسو دري عيدان oo lagu qabtay inta halka Hargeysana la geeyay oo jeelka Hargeysay maanta ku xiran tahay waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo waayeelka iyo wax garadka habar jeclo ee badbaadada habar jeclo waxay la soo hadlay gudoomiyihii badbaadada habar jeclo oo ii sheegay arrinkaas imika waajin degdeg ah marka waxaan u sheegayaa in kaahin maanta caawa gurigiisa in habar jeclo ay ku gubtay Hargeysa ninka caadkiisa ciidey ee go'garad iyo durc haysta waxaan u sheegayaa beelweynta habar jeclo iyo gudida badbaadada habar jeclo ninka ina kaahin la yaa inay gurigiisa ololiyeen waxaan noogeyn inanta la yaa kubra Haaji Xasan inay gobolka Togdheer ka sharxanayd ay u sharxanayd baarlamaan ninkaasi go'garadu ku dhigin durcu qabta warsiid daabaanu niri siduu u jiidanayay wakiilka go'yar ridi adoo ciidan bilaysay inta ku soo diray guri ay Hargeysa ku lahayd ay iibsay waati lacagteeda laga dhacay ina kaahin wuxuu caadeystay dhaqanka habar awl ninkaasina wuxuu shaqeeyaa habar awl nin habar jeclana maaha inanta uu saa u galayaa waa inaan reer daahira isaguna waa reer daahir dhiiggeena maaha ninkaasi waa lugjiid naas jiida oo mafac jiida wey deegaankiisa horaan idin ku sheegay iyo gurigiisa iyo dadkiisa lagu salay waxaan u sheegayaa habar jeclo ina kaahin inay gurigiisa gubeen oo ay gaarigiisa gubeen oo ay wasaaradda ugu galan isagii aabihii si faarin jiray ee baha walba waxaan u digayaa ina kaahin ballan waxaan kuugu qaaday ballan ina kaahin waxa inoo ballan la bedelin keen inaan waxaan ballan kuugu qaaday assassination baad dadka ku dishay in assassination aan kuugu dilo hadaan ma habar jeclo badbaadada habar jeclo heerkan farahad kale bixi weyd waxaad maraysaa maanta hablaha iyaga caarka inaad sida habar awalintaad u soo qabato aad u gumaysa dadkeeda adigaa ina gumeede oo ina gumeed ku dhalay oo dayuuse oo ilma dayuuse nin ilma xalaali caarkooda ma jijiteen go'garada waxaan halkan kaaga digaya ballan waxaan kuugu qaaday adiga iyo dabadeedkaaga barbarsan bal waa halka gasha taasa inoo ballan labadiin taasa inoo ballana shitkar jaraa'id kasta iyo life kasta soo galo tasbiix hadaan kaa dhigan waayo aniga qabso damaridaan raacda waa lagu shaqaysanaya xusbi ma hayo waa aw rereye niman baa rarta maxaan idhaahdaayey uu waxaasaad ku shaqaysa shalayna ciida galad kala guraysa munaafiq ilaahay ka go'ay oo ilma dayuusa ayaa tayna kaayno kuna soo dhixi mayso horena waad ogeydo qabqab laa kuu baxay oka tumada baybka kaaga jiro waxaan kaaga digayaa bushaare haddaad faraa kala soo bixi weyda sida ugu dhaqsaa badan leh oo aad inantaa xornimadeedii sida ugu dhaqsaa badan loo soo celi weyda meesha wixii ka dhaca iyo gurigaaga wixii ka dhaca iyo xafiiskaaga wixii ka dhaca layma sheegin ha oran reer daahir baan halkan dabad kala hadlaya reer daahiro gunnimaydu kuma nugey inan gumeed inan kuma nugey caarkooda loo doomaro ninkan qawsaarka ee u raacaya habar awalgeed ee u dhoobiga ay rarteen ee ilaa iyo 91 ay raranayeen ee aad aragtay gababeelay ee qalbigii engegay ee aad aragtaan ee caadkiisa kubrada wuxuu ku sameeyay adoogeyeen bishaara bandeera maanta wuxuu ku sameeyay adoogeyeen ee diiday maxamed baashe in baroordiiq burca loogu dhigo ninkii qoraaga ahaa ee aqooyeenka ee abwaanka ee aad ogeydeen ee maxamed baashe ee ingiriiska ku dhintay waa kii diiday in baroodiiq burca looga dhigo marka dee raar daahiro ama gunnimada qaata gunnimo oo ina kaahin haydin gumeeyey oo gun haydin ka dhigo aan kaftami karin oo ceerkooda sawira laga qaadqaado sida dadka looga qaadqaado maanta bushaare bandeer sawira iyo qudhunkoodii ayay ka qaadayaan makase oonaya masuuqaanu soo dhignaa mise ballan waxaan idinku qaaday ballan waxaan idinku qaaday weynaan ololiya waxaan u sheegayaa xasan daahirka berbere jooga weyna hamaashidaalkii berbere gubtee waxay maraysaa caarkeeni in laynoo doomaro habar jeclo
إذا كنا عصور لا يدكشروا ولا يبقى عصور ما ياو إن لا يدكشروا واحد سيني سوس عدم وين الكي لو بعنت على اللي نطلقه هي هي هبر شهر حقات كوس عطا عار كاجي عار كاجي أي الله أفطوبة يا ولا نتجي يا مل مل دي أندريان من المارين ورم تومر لا أفطوبة نوارين رجل لا أفطوبة وين يسكو غيني كورما عار كله سود دمر يا سلام مرة يا دي لكن كو أكتر سنين مجرم كاين وين مجرم كاين يهود بس كغبان كروي يا علي همبو يا نحن يا نقافان وين واحد اسكا غبان كريلان ما واحد اسكا غبان كريلان وحن كو شيغيا قد اذا بطبطة ده هبرت شعره هرقيسا يان لغا سيحن عاو هرقيسا عاو يان لغا سيحن هداح يني يلي دين هبرت شعره وآدمير ليدهين وآدتهين ما انت عاو يان لغا سيحن شعره شقلق